مسؤولين تشركات الدهبشيل جروب أي شاعي أدقية عصب وأسو كردية معاملش كحيران أدقة لعجها اللجوك على الدرسات أي الذهب وقت جن أو أي بحسن تي مدد حكومة الصومال اللي أنا أوقبطي إن لحد دول لعجها الدولار كاه اللجو استعماله أدقة لعجها إلكترونيكا مملها جودة شركة الدهبشيل جروب عبد الرشيد محمد سعيد دعالة يقدميها واحدة أدق جيد ذهب شركة الصمتل فؤاد أحمد نوح وكم دها مسؤولين تشركة ورباهن الله الله أي شيء إن أي دقن جليان جو عمد الدولة دا وحنا أي شيء إن معاميشة أي لعقة الدولار كايو وشرت أدق جيد ذهب أيوه هيان لعقه دي أو دولار أه سال سعطان دولة سومالا جو عم بيجادي جو عم كاسو أه in mobile payment ka wixii $100 ka yar aan lagu isticmaalin ama aan wax lagu iibsan ama aan la isu transfer gareynin ama aan lagu dhex sareefinba go'aanka dawladda Soomaaliland ay gaadhay iyadoo muddo dheer waxa la oran kara dawladda ka sii horeysa runtii gaadhay dawladda dambana way fulisay go'aankaas oo sixir bararka ay doonayso inay kula dagaalanto ama ay ku yareeyso ee dawladda Soomaaliland ay gaadhay hadaanu hayd dahabshiil hadaanu hayi dahab mobile payment ka waxaanu go'aansanay waanu aqbalay go'aanka dawladda Soomaaliland inaanu dhaqan gelino sidaas awgeed waxaanu macmiisha shirkadda ee ee dahab isticmaasha aanu kula socodsiinayna in qofkii $100 ka yar ee account-kiisa ugu jirto uu xaq u leeyahay maadaama uu dollar noo dhiibtay inaanu dollarkiisa siino hadii uu doonayo uu dahab shiil inuu dhigto hadii uu doonayo inuu $100 dollar wixii ka yar uu la baxo oo ka sarifto dadka ganacsatada ah ee sarifka ka shaqeeya ee waddanka oo dhan u degan anagu iyana tixgelinayna inay dadkaasu ay ka faa'iideystaan lacagaha dollarka $100 wixii ka yar qasab $100 wixii ka badan qofka macmiisha ahi ee dahab uu deysan kara waanan doonaynaa in dad badan oo lacagta guriyaha ku haysta inay ee dahabka ay ku shubtaan oo ay account-ka isticmaalaan hadii la ka dhigo waxaanu kala doonaynaa inaan macaamiisheeda u soo bandhigno adeegyo cusub ama abaalmarin u ah ama ka farxiya si ay ee dahabna uga isticmaalaan ay u isticmaalaan dahab shirka kalena ay account uga furtaan somtel ay kaarkeeda isticmaalaan dowlad Soomaaliland waxay gaadhay go'aan ah in adeegga mobile-ka laga saaro $100 wixii ka yar sidaa ugu waxaanu macaamiisheeda ugu bishaareynaa go'aankaas marka uu hirgalo waxaan macaamiisheeda u celinayaa lacagtoodii oo dollar madama macaamiish markii hore noo dhiibteen lacag dollar sidoo kale macmiilka account-kiisa ku haysta ee dahab wax ka badan $100 wuxuu isticmaalayaa sidii caadiga ahayd oo wax iska bedeli maayaan adeega ee dahab waxa uu leeyahay adeeg isku sarifka mobile-ka lacagaha oo la yiraahdo mobile wallet exchange asay shirkaddu waxay ka joogsatay inay launch gareyso adeegaas madama adeega ganacsiga ay ku nool yihiin dad sariflayaala oo macaamiil noo ah isla markaana iyaguna ka sameysto noloshooda sidaa ugu adeegaasi maanu hirgelin mana hirgelin doono sidoo kale marka la joojiyo $100 wixii ka badan macaamiishu waxay isticmaali doonaan adeegga Soomaaliland shilling ee dahab oo ay ku isticmaali doonaan dhammaan adeegyadii hore u socday sida ku iibsashada lacag dirida ku shubashada iyo lacag la bixida iyo sidoo kale dhammaan adeegyada Somtel Mustafa Xiis Abdi oo kamid ah mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Dahabshiil Group ayaa macaamiisha waxa uu ugu bishaareeyay abaalmarino cusub oo ay kamid yihiin baabuur casri ah oo shirkaddu ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda in ay Dahabshiil Group shirkadda Dahabshiil Group in macaamiisheeda qadarinta iyo sharafta badan ay u diyaarisay barnaamij abaalmarin ah barnaamijkaas abaalmarintii wuxuu ku xidhnaan doonaa macaamiisha adeegyada shirkadda ee ay ka mid yihiin Somtel Cardiska, internetka isticmaalka, ku shubashada, waxyaabahaas oo dhan, iyadoo shirkaddu ay eegayso waxa ay diyaarisay abaalmarino kala gagadisan. Abaalmarinta waxaa ka mid ah inay shirkaddu markii ugu horreysay ee geyga Soomaaliland laga bixiyo inay bixin doonto gaari cusub oo ah shirkadda Hyundai. waxaa kaloo ku jirta abaalmarinahaas inay shirkaddu ay bixin doonto mobiles, iPad, 4G, 3G, internet ah. Nuruddin Culujoog, Aerial TV, Hargeysa.